ما دوني ساتين تاض إني يكون نقطة تيمة مذو وخروح بدن وما شاء الله أي هدي كاي شين عرعرو وحكله ألعاب تامر صوت تيمة هاجا مذو بيكون قناة ودا ومذو صوت دبيعة قرقة لقصة ميسان كرو ما شاء الله أي تنتنا بحنيسو كفا إدي سان كله هاي ماشو حصو ديكت ديكسي وحن كسو شوي إنديغو بودر وإعلان عمل أساق سوبر ماركت كاكيلي سان كان وحينا بودر وإعلان أساقنه كالر كان ee sidoo kale koob buuxo oo biicadi ah ayaa ku soo shubaya ee qiyaas waayma badno wax yar aan raba ka bacdi waa isku walaaxaysa si fiican ba isku dhaxgalinaysa asxaabteeda indigo kala waa een waa adiga eelan amal laakiin ku yar duwan yahay xogos supermarket kana lagu gada ee saliid ayaan ku soo shubay saliid daawa mid coconutka ah sidoo kale ee si fiican ba isku dhaxgalinaysa kadib ayaan waxa rabnaa inaan dabka saarno ee aan karino labadaas shay si fiican ba isku karinaysa adu waxa qaadanaysa ilaa 5 daqiiqo markay is dhaxgalaan ee is kalarka uu ka bedelmo ayaad maxay ahayd ka soo dejinaysa waa u jeedaan marba markay ka sii dambeeyo waa si madowaanaysa wax kalena kumaana darin sa u jeedaan bo madow sii noqday markay ka sii dambeeyso sii madowaanaya بعدين سان أيو نقنايا مركي أديك almost 5 دقيقة عملو صارنا ويراد حتى سو جدين مذو بو نقضي كلر ما شاء الله أو هي دك هي داواي تنتو مذو بينيا قروح بو كديقايا وانا ناترال هل هبين بابرينيس أو برسينيسا كبعدي هبين كدب واكنا عصر قصي الصبحي أيا مرصاني هل هبين وإنو كوبريا محايا لي هدو سفي عم بوسكو قبصنايا مذو بو نقنايا ما شاء الله إيه تنتنو قبنايا مقرتي تيما هدي اي كالر قدود كا هاين او نعدا حتى وحاوي علابتا انا مرسانيسا واتكو يعني صدن دقيقة كامل يكو مرسانانيسا كبعدي وحاوي واتكا دقيسا تنت مركا مرنيسين ها هاتو تن نظيف او صور دقدي او خلال اي كبعدي مركا مرسيت باعد اكوسينيسا هل ساعة وكو جوغي كرتا كدب اياد محيق هيدي اسكا دقيسا بيا عادي انا كو دقيسا ما شاء الله كالر كان ما شاء الله واي لغا مشاكين كرو واحدة بيعا قرقا كهليسيت إعلان إيو حي آيان إنديكو هيا بودا تنكالا إنديكو غو حاكيه لسا سوبرماكت فود بلاسكا هادي أهيلي كارين كالر كاس أما هي إنديكو كالر وحاد سميني سا حابة سودو أيا استعمالي سا حابة سودان ما شاء الله وأيضا تنتوي مذوبي سا قروح بيكا ديكتا حابة سودو ميرا ميراها أيا استعمالي سا انتما ويكو مذوبي نسا سيدو كالي ما شاء الله ويبحيني سا سو تجابي إذن الله يلابد أشياء إذن كغفا إذن فيديو غادو إذن قان عياني لايك إشير كبسكو كي سو درا فيديو وحاوي وقتي ونغا قاتل دير قلنا إينو تاي و لايك إشير كب إن شاء الله انتا فيديو وان فيديو سكو كل من نكست فيديو داو وكوان في عدونا meesha waxa idin ku gaaya saliid timaha daadashada agoolka waxyaabahaas dhan ka daweynayso timaha xariirkaaga dhigayso jileec timo qurux badan oo madow ma sha Allah balween kaaga dhigayso dhabarka ku daadinayso muddo bil iyo bar gudaheeda waa saliid harbol ah ma sha Allah timaha gabdhaha yar yar iyo dadka waaweyn u isticmaali karaan ma sha Allah timaha daadashada way ka istaajinaysa boqolkiiba boqol garantii waa soo yaa idin leeyahay ka faa'iideysta meesha waxa idin kuga haya saliidaas aad u jeedaan waa asxaabta saliidani waa saliid kama sheekeynaayo muddo dheer aan gadaayay oo ma sha Allah gabdh badan soo isticmaaleen oo maxayde feedback geedana aan idin la wadaagi doono asxaabta saliidan waxay ka anfici ka caawineysa hadii aad ku dhibantahay tinta daadashadeeda timaha soo siib maayo timaha jilacsan oo daadanay aad ku daadanayo in waxyaabahaas aan ay u fiicanta wa saliid daawo ah madaxa da madax xanuunka xataa u fiican ma sha Allah wa saliid ka sameysan waxyaabo harbol ah oo daawo ah ee ma sha Allah jirka binaadag xataa u fiican ee saliidan timahaada day timo dhuuban yihiin way timo badan bay kaaga dhigaysa way madoobeynaysa timo dhaadheer oo xariir oo dhabarka ku daadsan ka dhigaysa ma sha Allah ee waa saliid tayo leh sidoo kale waxay ka sameysan tahay waxyaabo harbol sida xulbad sanjabiil almond waxyaabo badan ay ka sameysan tahay waa uun ka arki doontaan meeshii ku qoran yihiin wax kasto ee saliid oo laga sheekeyn karo ma ahan asxaabta waa saliid boqolkii boqol aan idinka hubo saliid timaha bixinaysa waay marka
saliidan way idin anficaysaa waxaway aniga iga helaysaan muddo dheer aan gadaayay sidoo kale hadda jumli tafariiq hadda waa idin ka gadaya sidoo kale qiimo macquul ah saliidda waxay wadataa saddex shay waxa ka mid ah nafaqo shampoo conditioner waa maxayde set waaye qofkii u baahan hal halna waa awoodin oo gadan kara masha Allah asxaabta saliid saas bay u egtahay waa saliid maxayde aad u fiican saliid u haajirta marka marsadid aad u culus oo adiga madax ku harhareysa saas xataa ma aha saliidan marka marsadid ina saliid marsato xataa loo maleeynaa sidoo kale saliida hadaartid inay timaha ku bixiso habeenkii ayaad ku seexanaysaa tintinta afar qaybood ka dhigtid ayaad ka buuxine waxaad ku xireysaa gambo waa ku seexane adi laba bir markaa ku joogto waa iska dhaqaysaa waayo saliid looguma talgalay inay timaha ku jirto cabaar hadaad rabtid saliidan inaad daaimtid waxaa waaye waa inaad isku qaadataa seetkeeda okay seedka waxaa waaye wixii ka kooban yahay saliidda iyo batarka noocaana way jirtaa noocii pinki ahaana waa u jeedeen way jirtaa laakiin waa isku wada mid oo waa isla hal shay waxa gudaha ku jiro kan waa batarki batarka timaha wuu qurxiyaa wuu bixiyaa madax xanuun hadduu ku dhibay wuu kaa joojinayaa madax xanuun dambe iskuma arkaysa tintaadana maasha allah wuu kuu badinayaa wuu kuu dhadheereynayaa quruxna wuu kaaga dhigayaa saliid iyo batar iswato maasha allah tinta kuu qurxinayo kuu dhadheereynayo hadii aad rabto waxaa waaye saliidan ayaad soo qaadanaysaa hadii lambarkaas ba igala soo xariireysaan waa saliid taya leh xaysiin uma baahno dadkii isticmaal way garanayaan intaa isticmaalina soo tijaabiya waxaa idin leeyahay dal iyo dibadba waa u diraa lambarka meeshaas igala soo xariireysaan hadii noqoto whatsapp hadii noqoto caadi call caadi ah waad naga helaysaan hadii aad dalka joogtaan delivery ayaa la iin sameynayaa guriga ayaa la inkuu keenayaa hadii aad dibadda joogtidna waxaa cargo iyo iyo waxyaabihi kale la iin soo saaraa insha allah waa kaasa asxaabteeda soo booqda idin leeyahay alaabtan waa alaab la hubo garantii ah almost saddex sano ayay jirtaa saliidan maasha allah maasha allah lagama sheekeyn karo qofka soo dhib ka sheegtay malahan waa saliid caruur iyo ciro loo marin karo yacni caruurta yareer maasha allah tinta u badineyso u bixineyso adiga hadii ay ku dhibtay daadashada timaha kaa joojineyso agoolka aflaaqada waxyaabahaas dhankaa istaajineyso waaye wax badanna kugu anfaceyso timaha madax xanuunka tiraha badanna kaa joojineyso alaabtan waxaa waaye wax la hubo waaye harbol waaye garantiina waa insha allah hadii aad xiisaysaan soo booqda lambarkaygaas igala soo waca hadii waa kaasaahay insha allah dhammaantiina waxaa idin leeyahay ballanteena waa Amira Herbal Products insha allah waxyaaba badan baa ka faa'iidi doontaan kumana khasaari doontaan waxyaabahan productsyaashaan soo geliyo meeshan waa wax iska natural ah hataa hadii noqoto ku wejiga waa natural ama organic waxyaabahan samey dhan wax oo adiga kemikaal ay ma ku jiro marka insha allah soo tijaabiya idin leeyahay all of you welcome alaabtan kusoo dhawaada idin leeyahay lambarkaasna igala soo xariira insha allah mar warba waxaan diyaar u nahay inaan idin adeegno waxyaabaha isqurxinta haday noqoto wax badan inaan idinkaga faa'iidno idinkaga faa'iidey ayaan diyaar u ahay welcome all insha allah inta video on videos ku kulmaan sidaas assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.